tababarkan oo socday muddo 2 bilood ah oo uu bixinayay macadka tababarka garsoorka dalka ayaa waxaa ka faa'iideystay ku dhawaad 20 xeerar iyo ku xigeeno oo loo qaatay inay ka howlgalaan xafiiska xeerarka gudaha qaranka. Muddada uu socday tababarkan ayaa waxaa la baray xeerarka xigeenada xilka iyo waajibaadka xeerarka, go'aaminta iyo daarinta eedaha, shuruudaha iyo habka xariga, iyo fatashada wareysiga qoraalada sharciga ah, ka qareemida dacwada iyo cadeymaha. Munaasabada lagu soo xiray tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerarka guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka gobolka Banaadir, iyo mas-uuliyiinta macadka tababarka garsoorka. Kamida xeerarka xigeenada cusub oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan uu ka faa'iideystay waxyaabo badan. Waxaan ka faa'iidnay oo aan ka aragnay mas-uuliyad, oo inaan mas-uuliyadda nala diyaarinayay aan qaabilno oo aan u diyaar garowno oo aanu dhabarka u ridanno ayaan ka faa'iidnay. Taasina runtii waxay ahayd mid dadka tababarka na siiyana ay mas-uuliyad ahayd ujeedooyinka kala hayeen. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan Baari ayaa xasuusiyey xeerarka xigeenada cusub in bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegaan sidii cadaaladda ahayd ee tartanka loogu qabtay. Maadaama sharci halkan inaad soo gaarto cadaalad lagu sameeyey aad ku timiday, waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed sidaa cadaaladda lagugu sameeyey inaad ugu shaqeyso, oo aadan ku shaqeynin saaxib, qabiil, iyo eex, iyo musuq, iyo wax lamid inaad ku shaqeynin. Waxaa laga rabaa mas-uuliyadda waxaa ka mid ah. Xeerarka guud ee qaranka Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud ayaa kula dardaarmay xeerarka xigeenada cusub inay door ku yeeshaan wadada wanaagsan uu u hayo garsoorka dalka. Dhowr sano ka hor garsoorka markaan kusoo biiray siduu ahaa iyo hadda suu yahay farqi weyn baa u dhexeeya, ma fahmaysaa? Kalarkiisa isbedelay, muuqaalkiisa isbedelay, wax kasta jid fiican baa loo socdaa. Marka jidkaas annagoo collectively ka wada shaqeynayna, wada gaaraynaa in la wada lagu wada dadaalo, baan rabaa inaa dadaalkaasna aan idinku hogaaminayno, idin wadno. Qof kastoo ka midana inuu inta aad laga gaaray jidkaa qurxoon oo la wada raadinayo, inaad naftaada xakamaysid, aakhiradaada ilaashatid, galaalka iyo waxaa tacaddi aad ku sameynin, waxa maqanna iyadoo la gaajaysan yahay aan wada raasino. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa xeerarka xigeenada cusub ku booriyay in mas-uuliyadda ay qaadeen ay u gutaan si hufan. Idinkuna aan kaliya tan la idinku sii dayn markii la idin qaatay, laakiin wixii xirfad ee idinka dhiman, aqoontu waa tan la idinku qaatay, laakiin in xirfadiina la xoojiyo, mas-uuliyadda la idin dareensiiyo, qiyamka iyo anshaxa iyo habdhaqanka garsoorka iyo xeerarka laga rabo wax laydinka tuso, idinkuna aad isbarataan, halkaas dabeedna aad ka sii bilowdaan. Tiradan xeerarka xigeenada ah ee loo qaatay xafiiska xeerarka guud ee qaranka ayaa ka timid natiijada maanta ay heleen, waxaana ay u soo mareen waddo dheer oo hannaan hufan iyo cadaalad loogu soo xushay shaqadan, waxaana arintan ay qayb weyn ka tahay isbedelada horumarineed ee uu xafiisku ka sameeyay. Xeerarka guud ee qaranka Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud ayadoo gabagabadii munaasabadan xeerarka xigeenada cusub la gudoonsiiyey shahaadooyin. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.